أنا بشير قبة واحد استوى الله مجا وان كنت أجر سنة فكر كي صوبتها بشير قبة وأهل جماعة شقذنا تيك الأوية قال لي تنا وقصب بحبنا من السنة هاي نك هذا درجة واحد استوى إيوه هير كل جرسي واحد كل يوم ماهن جد أنا كل وحول نك أو عنك راكليا ووسير كعشا نك أما رئيس وزير الصومالية أنت كلامه أنت بكران الهوانك غوريك درك أكون مامونا ده حفيز كقولي قاضي أنا وحيد أمير كسرق اللودي بالله مركا حاجة نقولي قاضي أكون مامبل كرا والله حديك كرا تاس خلاص دمر كلا قال نيت هاي هذا نينك نو يعني نحل وين هستو وحدي لا دولة دمر دانا خلاص ده نيجا شانك سوكر بحدا ده نيجا دو قرا ده دي سئت هاي المحل اللي جرى عبد الله شدية ولا عنكرا لكن درجة ده جت درجة صح أو استراتيجية أيضا كي يقانو oo ciidanka inkaro abaan duul sameyn karo oo maxal leejir ka soo baxay maxal leejir jaamacado military ma qaadan kara anisa oo hayaa ra'iisul wasaaraha hukoomada federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barashala waxa uu magacaabay xilal uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka wasaaraddaas uu xaalaha haajiray isla markaana booska ku magacaawna jiray qof haweena maadaama ay tahay mid ka shaqeysa arrimo u gaar ah dumarka booska shala waxaa loo magacaabay Bashiir Goobo oo ah ninka ugu darajada sareeya ciidamada Soomaalida ee hadda nool hadaba dad badan oo dumarku ay ugu horeeyeen ayaa arintaas dood ka keenay maadaama wasaaraddan lagu ogaa dumarka in rag waa baahida keentay in rag loo magacaabo ayna dood u tahay hadaba qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ayaa bartamaha caasimadda kula kulanay inagoo aragtidooda ka ururinay ku aadan sida ay u arkaan in ninkii ugu darajada sareeya ciidamada Soomaalida loo magacaabay booska wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka aragtidooda ayaana sidan ahay أنا بشير قبة واحد كستو الله مجا عاو كنت أجر سنة فكر كي صوبتها بشير قبة وأهل جماعة شقذنا تيك الأوية قال لي تنا وقصب بحبنا من السنة هاي صوبتها الهوان كقولي قد الرقة كم عمونا ده حفيز كقولي قاضي أنا وحيد أمير كسر رجال لودي بالله هاي مركا حاجة نقولي قاضي كم عمول كرا حقوق دي دمر كا الحق رسوم النقرة يسمر مين من النقرة يس waxay noqonaysaa mas'uul baa la magacaabay waa fikirkayga de kaagad kaale mas'uul baa la magacaabay waan ku raacsanahay anagu marka waxaan leeyahay bashir waa nin algamaa waa nin taliya ciidamada Soomaaliyeed meel kasto joogan ciidamada Soomaaliyeed baa la yiri waa ninka ugu teetar sareeya ugu darajo sareeya marka waxaan leenahay haweenkana xuquuqdooda macnaha maadaama dadku waa la oran karaa laakiin waa in asaguna waxaan leenahay uu ka soo bixi waayo xuquuqdooda ma dulmiyahay darajadan wuxuu ku ilaalinayaa xuquuqda haweenka iyo kuwa ragaba labadiiba darajo wataa ka sareysa dumarka xafiiska waa gartay baahiyaadka iyo xuquuqa hoose ee dumarka nin raga ma ogaan karaa taas su'aal xafiisku xigeen ma leh ku xigeenka qaban day shaqooyinka kale horta markii laga hadlayo darajada ciidamada ninka waa garaad gooyebo darajada ugu sareysa uu gaaray darajada uu wato tii cala samatro kala waayay jagadaan oo kale wuxuu ninka oo cuni karaa kaliya waa wasiirka gaashaaniga ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inta kale ma cunto mi karaan hataa ma qaadan karo wasiir ama agaasiba ma qaadan karo ninka hadda darajada uu haysto iyo heerka la gaarsiiyay waxa isku dhigma maahan marka ani waxaan dhihilahay ninkaas inuu darajadiisa difaacda ahayd oo yiraahdo haddana waddanka dagaal buu ku jiraa xaaladan okay wasiirkii gaashaandhiga waa nin oo mataqaana maxaa la dhihi jiray rayid ah oo weligiis askari aan noqonin ninkii garaad gooyayna waxaa laga dhigay wasiirkii qoyskii arrimaha mataqaana maxaa la jiray haweenka marka taas waxaan arkaa xoogaa baahdin la waayo ninkaas marka jagadaas jago oo nin u qalanta maaha oo heerkaas gaaray haddee ninka hadduu garaadadiisa ay tahayna maxaa la dhihi jiray cabdilla shideeye wuu noqon karaa لكن درجة جت درجة صح أو استراتيجية أيضا كي يقانو أو أيضا كي إنكرو أبان دول سمين كرو أو محل اللي يجري كسوة بحي محل اللي يجري الجامعة ميلتري ما قادن كرا أنا سأوهاج والله واحد يكرا تاس خلط دمر كلا قال نيت هاي هذا نينك نو يعني نحل وين هستو واحد يلا دولة دمر دانا خلا ده رجع شانا قصو كرا بحدا إيدو يجوعان دمر واحد برتة نير رجع يلا سيو باس كي دمر كيلا عين خلا ده يانو أركاتاس ما هي دمر واحد برتوا بوحانيك كم بدأ بنا بلي دوران كرابو لكن دول من الدول من عينه تا دريم كرا أنا قصو قرب حد دول داري لا دول دا مركا أيضا دمر بدن واحد برتوا جوعان إن ماشى سلسيو رك قلا ده كتاي مركا دول دو بحالين أنا قصو قرب حد دي كرا
وكم الظهر هذانا شركه هرمود تيليكوم waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu sameysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% sinti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah halka xirmada $100 laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah 500 daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah 1000 daqiiqo oo gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 fariin qoraaleed ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarkaaga xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha